booyadahan siday sunta looga hortago cudurka faafay coronavirus-ka ayaa lagu buufiyay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir waxaana ololahan idaha furkiisa goobjoog ka ah gudoomiye ku xigeenada maamulka gobolka Banaadir gudoomiye ku xigeenka arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir ahna gudoomiyaha gudiga ka hortaga cudurka COVID-19 ee dawladda hoose Basma Aamir Shageeti ayaa sheegtay in dhammaan wadooyinka iyo suuqyada degmooyinka gobolka Banaadir la gaarsiin doono buufiska si looga hortago cudurka ku sii faafaya magaalada ee coronavirus-ka inaan dhameystiri doono magaalada Muqdisho oo dhan meel walba inaan gaari doono suuqyadeedii meelaha ganacsiga oo dhan waxaan rabnaa bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inay sidaas ula socdaan ee qayb weyn ee ka qaataan sababtoo ah cudurka COVID-19 wuxuu leeyahay ka hortag inaan ku dadaalno marka caafimaadka bulshada ku nool caasimadda gobolka Banaadir inaan wax walba oo loogu hortagi karana ee maamulka gobolka Banaadir uu diyaar u yahay cudurka sida loogu hortagi karo haday wacyigelin noqon leh gudoomiyaha gobolka Banaadir ee duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa sheegay in maamulkiisa uu labalaabi doono ololaha wacyigelinta ka hortaga cudurka coronavirus iyo sidoo kale inay hubin doonaan bandowga magaalada la saaray in sidii loogu talagalay u qabsoomay iyagoona xoogga la saarayo xakamaynta faafida cudurka COVID-19 oo dalka laga diiwaangeliyay kiisas aad u badan adduunka waxaa saameeyay cudur safmareen ah oo la yiraahdo COVID-19 cudurkaas cabsi badan oo laga qabo darteed ayaa maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexeba xukuumadda waxay qaateen go'aan ah in xilliga habeenkii ah oo magaaladu ay tahay bandow in yacni la buufiyo magaalada booyadihii dabdamisyada iyo kuwa kale ee maamulka gobolka Banaadir oo lagu soo buuxiyey jeermis dilayaal ayaa lagu buufinayaa magaalada oo dhan caawa hawshaas buufinta magaalada ah ayaa la bilaabay way soconaysaa habeenadan insha allahu tacaala inta hal qof oo ka mid ah bulshada ku nool gobolka Banaadir looga cabsi qabo ama uu la jiifo cudurka COVID-19 ayuu socod doonaa dadaalka qaybaha kala gedisan leh ee isugu jira buufinta magaalada la buufinayo wacyigelinta bulshada wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa habeen walba waxa ay shaacisaa warbixino la xiriira coronavirus-ka iyadoona soo bandhigtay dad hor leh oo laga helay cudurka kuwana u dhintay kuwa kalena caafimaaday magaalada Muqdisho ayaa ka mid ah meelaha uu sida daran u sameeyay coronavirus-ka iyadoona laga diiwaangeliyey kiis gaaraya ilaa 237 kiis waana tirada ugu badan ee guud ahaan Soomaaliya Cabdixasaan Guuleed Shabeel TV.